xafladani oo lagu dhiirigelinayay laguna sabootayay 64 arday oo dhammaystay fasalada afraad ee dugsiga sare ee Salwa Sabax ee ay dhismihiisa hirgeliyeen odayaasha Dan iyo Duco ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladdaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed, meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Ciidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo weliba maamulka degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay faahfaahinta ka bixiyey ardayda guulaysatay iyo darashooyinka ay ku baaseen imtixaanka dugsiyada sare ee Salwa Sabax ama Dan iyo Duco maamulaha dugsigaasi Cabdi Warsame Rooble iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdillaahi. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale. Halkan waxaa ka qalin jabiyey maanta 46 arday, 16 waxay keeneen ee 16 7 kamid waxay keeneen ee istaar, 8 ka haleyna biway. Waanu u ducaynaynaa haddaanu nahay macallimiinta. Ardaydaas waxay ka kala yimaadeen gobollada Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Oodweyne, Caynaba, Sool iyo Ceergaaba isugu jiraan ardayda halkan dhigata. Inta badan gobol walba waxuu ku soo darsaday. Sidaa awgeed waata keentay maanta inay ka soo qayb galaan dad badan oo gobollo kala socdaa kale. Waxaa xusid mudan iskuulka inuu yahay iskuul aan la kala lahayn, wax fiican aan ubadka lagu xidhin. Dhammaan gobollada bariga iskuulkan ay ku soo biirshubtaan. 46 arday waa ka baxay, 16 arday waxay ku baaseen darajada A, 8 arday kalena waa kaalmaha ugu horeeya ee B-da. waxaa kaloo iyaguna xafladdaasi ka hadlay macallimiinta dugsigaasi qaar ka mid ah ardayda maanta la sabootiyay iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalinjabisay dugsigan, ayaan hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo. Ma dhacdo Soomaaliland iyo meel ay ka dhacday odayaal intay reer isku abaabuleen hawshaa galay oo weliba markay dhammeeyeen iskuulka ilaa ardaydoo dhan ha soo gasho Soomaaliland oo dhan ha ka soo qayb gasho. Marwar Roode Axmed Yaasiin oo ku hadlaysay afka guddida Dan iyo Duco ee dugsiyadaasi hirgeliya ayaa iyaduna halkaasi uga hambalyeysay ardayda dugsigaasi, isla markaana ay sheegtay in mashruucaasi midho dhalay odayaasha Dan iyo Ducona ay ku ammaanan yihiin. Waxaan leenahay waa guul weyn u soo hoyatay gobolka, u soo hoyatay qaranka, u soo hoyatay gobolka Saaxil. Waxaa kaloo muujiseen oo runtii anagu hadal dee maamulkana waan ka warhaynay, laakiin dugsiyada Dan iyo Duco gacanta ku hayso inaan cid gaara hidhigan ama cid gaara aanay u xidhnay baad muujiseen, waa ballaadhiseen. Meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Ciidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, ayaa iyaguna ardayda ugu hambalyeeyay kuna amaalay dadaalkii gobol ahaan ay geysteen, isla markaana waxbarashadii meel sare inay ka gaadheen. Ardayda eeda ku gudubtay waxa ay astureeneen magac u yeelan in dadkii midhahan lahaa ay soo dhisay. Marka labaadna waxay dhito u dhigeen ardayda ka dambeysa ay higsan doonta. Marka saddexaadna waxay astureen lacagta geyralacaadiga ah ee idinku aad u haysataan inay bilaash tahay iskuulka bilaash laguma dhigto. Maadaama uu yahay sekondarigii koowaad een anagu la kulmo oo ay communityga meeshu iska kaashadeen, waxaan idin ballan qaadayaa tu gaar ah oo heer gobol ah oo ay igala soo xidhiidhi doonaan guddida gacanta ku haysa. Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Abakar Maxamed ayaa sheegay in ardayda dugsigaasi dadaalkii la geliyey ka midho dhaliyeen, hambalyana ay mudan yihiin, isla markaana loo baahan yahay inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan ee aanay isdhigan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inoo siyaadiyo. Ugu hore waxaan hambalyo u dirayaa marka ardayda maanta qalinjabinaysa, isaa la sheegay u soo dhabar adeegay 4 sano tacabkii iyo dadaalkii la geliyey inaan ka midho dhaliyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo aan u ducaynayaa Ilaahay uu ku anfaco waxay barteen. Saa la sheegay maanta waxaa ka farxiseen waalidkiin baa ka farxiseen, waxaa ka farxiseen macallimiintiini, waxaad ka farxiseen maamulkii degmada heer gobol iyo heer degmaba iyo guddidii iyo cid kastoo dugsiga wax ku darsatay. Ugu dambeyntii markii xafladdaasi soo dhammaatay ayaa qaar ka mid ah ardaydaasi waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta dugsigaasi iyo qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaasi. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.